بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضيه كسو دوادا شابتر كين السقالات عشر كيس الليحات عشر كان أي نوع نكو براندونا وحلو يغانو جورناليسين أما جورناليسين of business transaction سيد الله جورناليس غيري أما الله ديوان غليو أما الله كيديو business transaction مركو دعوه سيد عادقة عشر كان مركو دمادو أرضيه وحو أودو يلاندونا inuu ogaado ama sharaxo process of journalizing hab raaca journalizing ka inuu ardaygu sameeyo qaab dhismeedka journalka ama buuga journalka loo yaqaan iyo inuu ardaygu ku diiwaan geliyo business transaction ki journal inuu geliyo ama buuga journalka inuu geliyo casharkeenina waa inoo bilowday sidaan hore u soo baranay marka business transaction la marayo ama marka recording lagu sameeyo la diiwaan gelinayo business transaction waxa la raaci jiray saddex step stepta ugu horeysa waxa ay analyzing oo in la analyze gareeyo la lafa guro transaction ki dhacay iyadoo la isticmaalayo documentyada salka u ahaa ama saliga u ahaa transaction kaas oo loo yaqaan source documentiska sida invoice ka ama qaan sheegadka iyo wax la midka kadibna in journal la geliyo transaction ki oo journalizing process kaas oo la yiraahdo in dokumentigii journalka la yiraahdo buuga journalka la yiraahdo in xogtii la geliyo iyo mid ugu dambeeyso ah posting oo ah in xogtii laga raro journalka lagu guro akoonno kala duwan oo markaas si guud la isku yiraahdo ledger casharkeena marka wuxuu saldhigo maanta qaybta labaad ee process ka recording ka oo ah journalizing wax leenahay journalizing waa process ka ama waa habka lagu geliyo xogtii la xiriirtay transactionka lagu geliyo buug loo yaqaan journal buuga journalka sidoo kale waxa loo yaqaan book of original entry ayaa la yiraahdaa buuga meesha marka ugu horeeyso transaction dhaco lagu xareeyo sababtu waxa weeye waa meelaha ugu horeeya ee transactionka lagu diiwaan geliyo ama shirkadu ay ku diiwaan gashato sida caadiga marka shirkadu ay dokumenti cadeynay in transaction heshay dokumenti cadeynaya marka ay hesho in transaction dhacay waxa ay gelisaa journal oo ah buugga ugu horeeya ee markaas diiwaangelintu ka dhacdo ama recording-ku uu ka dhaco marka waxa leenahay journal-ka waxaa loo yaqaanaa sidoo kale book of original entry sababtuna waxa weeye transaction kasta oo dhaca wuxuu u geliyaa chronological order ayuu u xareeyaa waana meesha ugu horeysa wax lagu xareeyo waa first book ama waa buugga ugu horeeya ee la geliyo transaction-ka markuu dhaco si isku xigxigta ayaana loo geliyaa transactionadii oo si waqtiyeysan midba midka ka horeeya ayuu ka kormaraa okay journaladu noocyo badan bay leeyihiin sida caadiga laba qaybood ba loo qaybiyaa general journal iyo specialized journal journalka guud oo ah journal simple ah oo shirkaduhu dhan ay isticmaalaan waana simplest form of journal waa nooca ugu fudud waana kaynu isticmaali doono iyo specialist journal journalo loogu talagalay waxyaalo gaara in lagu diiwaangeliyo sidoo kale waxa loo yaqaanaa day bookisna waa leeyahdaa waxaa ka mid ah sales journalka barches journalka oo ah journal la geliyo yacni wixii markaas lagu gado deyn iyo wixii la midka ahayd marka deyn wax lagu iibiyo iyo marka deyn wax lagu soo iibsado sidoo kale sales waxaa jira return inward journal iyo return outward journal journalada noocaas waxa loo yaqaanaa special journalist inta badanna shirkadu way furaan wayna isticmaalaan maxaa yeelay marka waxay doonayaan meel gooniya inay saleskoodii ku qoraan iyo barchesiskoodii inay meel gooniya ku qoraan general journalkana waa la wada isticmaalaa oo shirkaduhu waxay samayn karaan general journal keliya isticmaalaan oo iska daayaan special journalistka sidoo kalena way samayn karaan wixii special journalka la geliyo markii la geliyo kuwii loogu talagalay in general journalka la geliyo wixii soo haray okay haddaba general journalku muxuu yahay waxaan leenahay general journalku waa buugga ugu horeeya ee xogta la geliyo taasoo lagu diiwaan geliyo dhammaan wixii transaction ee dhacay inta aan loo rarin buugga ledgerka liyo buugga ledgerka inta aan loo rarin sida caadiga xog ayay ina tusisaa xogtan soo socota xogta ina tusiso waxaa ka mid ah kow date of the transaction waqtiga uu transactionkaas u dhacay ama amiintuu dhacay ayuu ina tusisaa oo ah maalintii iyo sanadkii tusaale ahaan iyo bishii sidoo kale wuxuu ina tusiyaa magaca iyo xaddiga akoonnada dhibitka noqday iyo kuwa creditka noqday yacnii akoonnadii saamayntu ku dhacday
magacoodii iyo xadigoodii. Tusaale ahaan, cash 100 ah, saas oo kale inoo tusiya inuu debit noqday ama inuu credit noqday. Iyo midda saddexaad oo ah description of the transaction, transactionkii dhacay, xogaha faahfaahin oo la xiriirta. Iyo midda ugu dambeysa ah reference ama yani tixraac muujinaya, yani meel tixraac ah ayuu sameeyaa oo loo isticmaalo marka hadhow postinga la sameynayo. Akoon walba number buu leeyahay, akoonka numberkiisa meeshaas ayaa lagu muujinayaa in postinga lagu sameeyay akoon numberkaas. Okay, General Journal-ku wuxuu leeyahay faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay: kow, dhammaan xogteenii hal meel ayaa laga helayaa, oo markii la yiraahdo General Journal la isticmaalo, hal meel ayaa lagu taxayaa wixii xog ahaa ee ganacsigaas dhan iyo saameyntu yeeshay kulli hal mar ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale waxaan leenahay waxay inoo siinaysaa si isku xigxigta ayay xogta inoo ku diiwaangelinaysaa oo transactionku date ku dhacay. Haddii aad yacni wax ka tabanaysid ama isleedahay transactionka waxba kaaga khaldan, si sahlan ayaad ku helaysaa date ku dhacay oo fiirinaya. Iyo midda ugu dambeysa ah, wixii khaladaada inaad ka fiirin kartid, maxaa yeelay marka joornaalka uu dhammaado oo joornaalka dhan xogta dhan la geliyo, ama tusaale ahaan marka xog kasta la geliyo, shan transaction ha ahaadaan, lix transaction ha ahaadaan, debitki iyo creditki mar walba waa inay isla ekaadaan. Hadday isla ekaan waayaan, markaas isla markiiba waxay ogaanaysaa in khalad jiro. Khaladaadka qaybtood ayaad ku soo qaban kartaa. Formaatka General Journal-ka haddaynu fiirino, waxaan leenahay General Journal-ku formaatkan ayuu leeyahay: kow, meesha u koreysa waxaa ku qoreysaa magaca joornaalka oo ah The General Journal. Kadibna waxaad u samaynaysaa ugu yar shan kolom ayaa loo samaynayaa. Shantaa kolom mid walba xog gaara lagu qoraya. Tusaale ahaan, kolomka ugu horeeya waxaa lagu qoraya dateka, xx waxaan soo qaadanay number ayay u taagan tahay. Tusaale ahaan, dateku maanta waa 30, kasoo qaad 30kii bishii Abriil 2020 kale, ama 20kii bishii Abriil, ama 15kii bishii Maarso, dateka ayaa lagu qoraya. Dhinacaas kolomka ku xiga waxaad ku qoraysaa description-kii ama yacni faahfaahin la xiriirta akoonada. Inta badanna waxaa lagu qoraa saddex waxyaalood meeshaan description-ka lagu qorayo. Saddex waxyaalood ayaa lagu qoraa: akoonkii debitka noqday magaciisii, akoonkii creditka noqday magaciisii, adoo wax yar oo kala durkinaya oo hoos yacni dhinacaan u riixaya akoonka creditka, dhinaca midigta xoogaa u riixaya, iyo narrative oo ah faahfaahin dheeraada. Kolomka saddexaad waxaa lagu qoraa folio ama referensi. Inta badan marka aynu joornaalka wax ku qorayno, folio-da ma isticmaalayna, sababta waxa weeye marka hadhow postinka la sameynayo ayaa folio-da la isticmaalaa inta badan. Sidoo kale waxaad kolomka debitka ah aad ku qoraysid lacagtii shaygani intii lacag uu siyaadiyey ama yaraaday, hadduu debit noqday akoonkani intuu lacag watay, kana waxaa ku qoraysaa creditkii. Kadibna totalka waa in isla ekaadaa. Marka ardaygu markuu sameynayo, isla markiiba total ma sameynayo, sababta waxa weeye transactions badan baa la rabaa inuu sameeyo. Markii transactions-ka ay dhammaadaan ama period ku dhammaadaan, ayaa la isku wada daraya, marka debitka iyo creditku markaas waa inay isla ekaadaan. Kaas waa formaatka uu yeelanayo joornaalku yeelanayo. Okay, waxaan eegi doonaa marka waxa la yiraahdo journal entry. Hadda intaynu soo fiirinay line-keenu soo eegnay waxa la yiraahdo journal entry. Marka transaction walba markuu dhaco, xogtiisa oo idil oo ka kooban afar xogood: kow, date-ku transaction-ku dhacay, labada akoon saameyntu ku dhacday, iyo amount-iga lacagta, xaddiga transaction-kaas uu soo debit noqday ama credit noqday. Intaa waxaa la isku yiraahdaa entry. Entry-gu waxay noqon kartaa, waxay ka koobnaan kartaa inta saddexdii hadda aan soo sheegnay oo ah waqtigii transaction-ku dhacay, akoonada iyo amount-igooda, iyo sidoo kale explanation yar. Entry-gu intaas ayay ka kooban tahay. Sida caadigaana entry-ga waxaa loo kala saari karaa laba nooc oo ah simple entry oo ka kooban laba akoon bis. Laba akoon kaliya haday ka kooban tahay, yacni transaction-kaasi hadduu saameyn ku yeeshay laba akoon bis, waxaa layiraahdaa entry-gaas journal-ka la gelinayo waa simple. Hadduu more than two ku yeesheen ama laba akoon wax ka badan hadduu ku yeesheena, waxa la leeyahay waa compound ama waa isku dhis ama waa mid ballaaran weeye. Marka waxa la leeyahay three or more accounts bay markuu ka kooban yahay transaction-ku ayaa la yiraahdaa compound entry ayaa la yiraahdaa. Okay, haddaynu simple example ka soo bixino, ka soo qaad transaction-kan ayaa lagu siiyay date-kiina lagu siiyay transaction, waxa la yiraahdaa qofkii mulkiilaha ayaa wuxuu bilaabay ganacsi, wuxuuna ku bilaabay 500. Saan ku soo baranayba xogta aan joornaalka gelinayno waa shan xogood ama shan waxyaalood ayaynu joornaal gelinaynaa. Waxaa ka mid ah date-kii transaction-ku dhacay, sidoo kale magacyada akoonada transaction-ku saameynta ku yeeshay,
xadiga mid walba ay midkii dhibid noqday iyo midkii credit noqday waxa laga yaabaa mararka qaybtood dhibidka creditku inay kala duwanaadaan sababtuna ay tahay akoonada dhibidka noqonaya iyo akoonada creditku noqonaya inay tiradoodu yacni kala duwanaadaan ka soo qaad hal akoon inuu dhibid noqdo oo boqol noqdo laba akoon oo kala duwana inay credit noqdaan oo min konto noqdaan saasoo kale marka amountiga dhibidka noqonaya amountiga creditku noqonaya waad u baahan tahay sidoo kale explanation ama sharaxaad ayaad u baahan tahay marka halka hadda fiirisid transactionkeenii waxaanu ka soo qaadanay code date-ki oo ah 30 April 2020 akoonada saameynta ku dhacday cash iyo capital amountiga mid walba dhibid ama credit noqday tusaale ahaan cashku 500 ba dhibid noqday creditkuna capitalkuna 500 ayuu credit noqday explanationkuna waxa noqday in mulkiilihii ganacsi uu bilaabay marka explanationka habad tii ku fudud soo qaado inta badan transactionka waxa uu ka hadlayo ayaa la soo qaataa marka taas aynu ku kaabsanaynaa laakiin siyaalo kala duwan ayay shirkaduhu ama companies ama dadka accountingu markii sii bartaan ayay u isticmaali karaan haddaynu journal gelinayna saano kale ayay u muuqanaysaa code date-ki waxaan ku qoreynaa inuu yahay 2020 April 30-keedii description-na waxaan ku qoreynaa account-kii saameynta ku dhacday oo cash ah amount-kiisuna ay tahay 500 debit noqotay halka capital-kuna ay noqotay 500 credit hoosteedana waxaan ku qoreynaa xoga explanation hadii halka transaction uu yahay waynu isku dareynaa dhinaca debitka iyo dhinaca creditka markaas waa inay isla ekaadaan example-kan ayaynu ka shaqeyn doonaa hadii la idmo oo markaas aynu ka wada shaqeyn doonaa example-kan marka waxa la leeyahay 4 transaction iyo yaani date-kii ay dhaceen iyo xilliga ay dhaceen waxaan la ka rabaa inaynu diyaarino journal inaynu diyaarino waa inu journal diyaarino okay marka journal aan diyaarinayno waxaan u baahanahay step inaynu qaadno ama steps inaynu qaadno stepta ugu horeysa waxa weeye inaynu journalkii diyaarsano oo aynu samaysano journalkeenu hadda aragtidba wuxuu ka kooban yahay 4 transaction ayuu ka kooban yahay transaction walba interview u baahan yahay sidaa darteed marka aynu diyaarinayno journalka waa inaynu taa ku xisaabtanaa oo niraanaa halkan waxaa lagu qorayaa the general journal ama the journal labada erayba waa isticmaali kartaa wax kale oo shirkadda magaceedii iyo waxaas lagu ma qorayo sida statement-yada kale marka dee waa la iska garanaya shirkaddu la xiriirdo kadibna waxaan samaynaynaa journalka ayaynu diyaarinaynaa waayahay halkan waxaan ku qoraynaa date-ka transaction-ku la xiriiray halkan magacyo badan baa loo bixiyaa particulars description details magacyadaas way iska fara badan yihiin explanation waa aragti waa dhigi kartaa laakiin waxaan ku gaabsanaynaa description halkan waxaan ku qoraynaa volume halkan waxaan ku qoraynaa debit halkanna waxaan ku qoraynaa credit saynu horey usoo baranayba ardaygu waa inuu analyze samayn karaa oo transactionka markuu dhacaba uu analyze ku samayn karaa transactionka koowaad waxa leenahay wuxuu dhacay date-ka 1 August 2019 mulkiile ayaa ganacsi bilaabay ganacsigaasna wuxuu ku bilaabay 10,000 oo cash sidaa darteed waxaan leenahay horta inta aan halkan gelin waa inuu transactionka soo analyze gareeyaal muxuu saamayn ku yeeshay labada akoon oo saamaynta ku yeeshay waa cash iyo capital maadaama ganacsi cusub la bilaabay cash iyo capital ayuu saamayn ku yeeshay waxaan leenahay marka maadaama cash iyo capital ku yeeshay saamayn mid walbana wuxuu koro siyaaday 10,000 ayuu soo siyaaday cashku maadaama uu asal ahaa uu siyaaday debit ayaynu ka dhiganaa halka capitalku ay noqonayso credit sidaa darteed waxaan leenahay 2019 August 1 waxaa dhacday waxaas soo ganacsiga lagu soo shubay lacag cadaan ah oo ah 10,000 marka waxay debit noqonaysaa 10,000 ayay debit noqonaysaa sidoo kale waxaan leenahay capital ayaa jirta oo mulkiilihii lacag baa usoo kordhay hantiba usoo kordhay ama raasumaal baa usoo kordhay raasumaalkaasna wuxuu noqday 10,000 hadda markaan fiirisid marka transaction wuxuu leeyahay 1 August oo ah markii ganacsiga la bilaabay ganacsigu wuxuu haystay hanti 10,000 hantidaasna waxay ka timi mulkiilaha oo ah iyaduna waa 10,000 sidaa darteed waxaan leenahay waa halkan waxaan ku qoraynaa description yar owner starts the business whatever okay transaction-ka labaad waxaan leenahay waxa uu dhacay 2 August 2019 waxaan leenahay
xaajiyad ama gaari ayaa la soo iibsaday oo joogta 4,000. Maxaa la soo iibsaday? Xaajiyad way soo siiyaday. Maxaa lagu soo iibsaday? Cash. Cashkeena waa yaraaday. Marka waxaan leenahay 2019 August 2 waxaa la soo iibsaday xaajiyad van ama gaari ayaa la soo iibsaday. Gaarigaas oo ah 4,500. Maxaa yeelay gaarigu waa asad, asadkiina waa siiyaday, 4,500 ayuu noqonayaa. Qaabka lagu soo iibsadayna wuxuu weeye qaab cash ah, cashkiina waa yaraaday, wuxuu yaraaday 4,500. Marka waxaa iskaga soo gaabsanaysaa boat van. Marka xaajiyada dana loo soo iibsaday, dantii loo soo iibsaday, markaasna waa ku qori kartaa delivery loo soo iibsaday iyo wixii lamidka. Transactionka saddexaad marka waxaan leenahay furniture ayaa la soo iibsaday ama guribil ama waxaan loo yaqaano agab ayaa la soo iibsaday. Transactionka saddexaadna waxaa la sameeyey 3 August 2019 waxaa la soo iibsaday furniture ama guribil ama waxaan loo yaqaano agab ayaa la soo iibsaday. Agabka la soo iibsadayna waxaa laga soo iibsaday guure. Sidaa darteed waxaan leenahay agabku waa asad, wuu soo siiyaaday, dayn ayaana lagu soo qaatay. Marka waxaan leenahay asadkiina waa siiyaaday, dayntiina waa siiyaaday. Labada koon aan qaadanayna marka waxa weeye furniture oo ah asadkii iyo guure enterprise ama creditor oo ah qofkii wax laga soo iibsaday. Haddaba waxaan leenahay see u diiwaangelinayna, waxaan leenahay furniture-ku waa asad ama waa hanti, way soo korodhay. Hantidu markay soo korodhana waa garanaynaa debit ayay noqonaysay. Dayn ayaana lagu soo qaatay hantidan. Hantidan daynta lagu soo qaatay waxaan leenahay marka iyaduna dayn soo korodhay weeye. Marka waxaan leenahay 3 August maxaa dhacay 2019 August 3 waxaa dhacay, waxaa la soo iibsaday furniture ayaa la soo iibsaday. Furniture marka la soo iibsaday wuxuu ahaa 1,200. Sidoo kale waxaa laga soo iibsaday guur enterprise. Qofka magaciisiina waa qaadan kartaa sida caadiga, magaca ayaa la qaataa. Sidoo kale waxaa qaadan kartaa waxaa loo yaqaano creditor inuu yahay ama ninkii deynta kugu lahaa inuu yahay 1,200 weeye. Halkan marka explanation-kiiba waxaa ku qoraysaa boat furniture. Waxaan soo iibsanay agab ama guri bil ayaan soo iibsanay, kadibna hoosta ayaa ka xariiqaysa. Midda ugu dambeeya, transactionka ugu dambeeyana wuxuu dhacay August markay bishu ahayd 7/10 ayuu dhacay. 7/10 August maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa la bixiyey intii inuu ku lahaa guur enterprise. Guur hadda fiiris wuxuu ku lahaa 1,200 cash baana loo siiyey. Marka waxaan leenahay cash baa baxay, deyntiina way yaraatay. Saa darteed deyntu waxay noqonaysaa debit. Ninkii loo oran jiray guur enterprise debit ayuu noqonayaa 1,200 ayuu noqonayaa. 1,200 marka uu yaraado deyntii inuu ku lahaa, cashkiina wuxuu yaraanayaa 1,200 ayuu yaraanayaa. Halkan waxaan leenahay marka bail waxaan siinay creditor ama qof deyn la ah ayaan deyntiisa siinay, kadibna hoosta ayaynu ka xariiqaynaa. Waxa halkan ku qoranaynaa inta badan, maadaama aynu transaction iski dhammaynay, waxaan leenahay halkan waxaan ku qoranaynaa totals ama grand total wax loo yaqaano, kadibna kulligood waa isku darsanaynaa. Waxaan leenahay waa 10,000 4,500. Okay, waa 7,000. Dhinacaana waa 7,000. Halkan dhinacaana waa 7,000. 2,500 lagu daray 4,500. Waxaan leenahay marka labadii dhinacba way isku keen leekaadeen. Casharkeennina intaas ayaynu ku soo gabagabayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.